هذا عبارة هيرتي هوري إسا كماركي كمانان يا كمانان كميدا شعبيغا كوداقان مغالا درغيسا يا عاصمة دقايقا سمالي لان أيو سوكا لچرمادا ينچوين كالدوان سيايو أوغان سالة دا إيدا الفيدريغا كوا سو سوكا دي يجداد كالدوان إهال بولا إيكا كالدح قوشا حافظا حا كالدوان إي مغالا درغيسا كونان سوق القولة يميسا جدا دا يسدو كالقوبا حبرحادها إيكا سعونيسا تاكبير تا إيدا luguna ogeeyay salaada Eid al-Fitriga dadku waxay ahaayeen kuwo shucuur gaar ah wajiyadoo dad ka dhehan karayso kuwaas oo isugu hambalyeenay Eid Mubarak Eid al-Afiya kuna jeeni qaran awo iyo sidoo kale si jaayado ay salaada ku ogeeyaan halkani waa misi jaamaca weyn ee magaalada Dargeysa waa mid ka mid ah goobaha si weyn loogu diyaariyo in salaada loogu ciido ee samarkana ku yaala fulas magaalaha caasimada Dargeysa waxana kumanaan shacabiye saaka kala qayb galay oo gida salaada islaamistidka jaamaca madaxweyne ku xigeen ka Soomaaliland aanu ku simaha madaxweynaha Abdirahmaan Abdullahi Ismaaciil Sayliici xubna ka tirsan golaha wasiirada saraakiisha kala duwan ee ciidamada xilibaano Salaadin Uqaad Duqeyti wax garad iyo sidoo kale dadweyne tira badan markii loo ogeey salaada waxa halka kula hadlay dadweynaha tirada badnaa madaxweyne ku xigeen ka Soomaaliland mudane Abdirahmaan Abdullahi Ismaaciil Sayliici waxaan madaxweynaha Soomaaliland oo baaqayay inay saafiyaan inay wada jirkooda ilaashadaan إن المات الدبال دقاسي مع سيدك إلاليانو سيدي لهي نوغو تلقرية مالي نوفر من نبي ريسو بن عليه الصلاة والسلام نوفر إن نوغو دبال دقينو مدى نسكو بوقانو مدى نسكو تهنينو مدى نسكو بامارته نسكو سامحنو مدى ندكي نحنو سنيا سوا بوقانو waxaa inta ka dib loo soo gudbay xarunta qasiga madaxtooyada oo yar iyo weyn qayb ka mid ah shacabiga Hargeysa ku dhaqanay ay u tagaan maalmaha ciida salaamida madaxdooda waxana mid ka mid ah howlka ugu waaweyn ee ka dhaabinaysan xarunta madaxtooyada Soomaaliland dadweynaha ku qaabilay samarkana salaan ay ugu tagayeen madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha golaha guurtida madaxda dalka intooda badan oo halkaas saf u galay si ay shacabigooda uga qaataan salaan waxana isla goobta xarunta qasiga madaxtooyada hambalyo iyo sidoo kale salaan u diray shacabweynaha reer Soomaaliland ummadda muslimiinta iyo sidoo kale Soomaalida iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliland wasiiro Elbano saraakiisha ciidamada kala duwan oo dhammaantood hambalyo u diray shacabiga ciid mubaarak ciid mubaarak ilaahay ciid khayr qabtaa inooga dhigo ilaahay soo teernihay inoo aqbalo ilaahay soo teernihay sakadeena iyo salaadeen kadibaha inoo aqbalo dhammaan ummadda islaamka ciid al-fitrka waa ku hambalyeynayna Soomaaliland gaar ahaan waa si hambalyeynayna wixii buka Allah shaafiyo wixii dhibaato dhibta Allah ka qaado wixii dhinta Allah una xariista kastee joogan gudeeyada dad waan hambalyeynaya Ilaahay waxaan ka barayaa inuu nabadgelyada iyo khayrka uu noogu dhameeyay ciid mubaarak ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland gudeeyada dibadda meel kasta ay joogan islaamkaba munaasabadda ciid al-fitrka awgeed waxaan halkan uga hambalyeynayaa dalka dadweynaha jamhuuriyadda dalka Soomaaliland dalyada dibad meel kasta ay joogan awalan uftiga madaxweynaha qaranka ee ku sugan dalka dibadiisa golayaasha qaranka golayaasha deegaanka ee asxaabta siyaasadda iyo guudaha shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay khaasatan shacabiga reer Soomaaliland khaasatan shacabiga caasimada waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr taqabbal allahu minna wa minkum min saalihil a'maal maan waa maalin weyn weey dhamaan shacabiga reer Soomaaliland baxda saxaafadda ay hor joogta ciidamada qalabka sida qaybahooga kala duwan dhammaantood waxaan halkan uga gudbinayaa muxuu ahaa hambalyo ahaan dadka reer Soomaaliland iyo dunida Islaamka ba ciid mubaarak leh madaxweyne ku xigeenka iyo xaasaskoogaba waxaan leeyahay ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynoo gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allahu ta'ala rahim kullu caam wa antum bikhayr marka hore waxaan salaam u dirayaa shacabiga reer Soomaaliland guud ahaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta waxaan kaloo halkan salaam ugu dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan oo leeyahay waa naftood horayaal diin ciid al-fitriga awgeed waxaan ugu salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo xaasaskooda iyo dhammaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan oo leeyahay ku ciida caafimaad qab ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr waa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa.